تربيتي عجيبك هيدا اللبصة إنه يوقف النجادو أو وقف كلا سدو ألفيها وبرأ النجادة تحسنا وامن الله يابله وحول بوجا واحد قط على لح ساعات أيه إستجي السياد بري سجابة تمر بدن هيا أو دقاسية إسهر فديان وحول لي ورانا قلنا لبي توان هنونات بانو سامي سامي أدنى هل هنونين بات سامي ستهي كوي توان كيجي تادي بكا سوق بدتهي بوجا كل لي واحد لقى فائدة إياه إن لهلا سويل يتجربه أنت أنا بوجا أخريه وحأدي سوتشيتي نكستا أو بوجا كقراني سوء علم وهلا صعدالك ومري مجالدي وتجيي مجالك اللي وتجيي صعدالك ديرا ونولشة محيه هذي نولش سوءه ريي سوء علم وصهلا وحلورنا يا شيخ هبل أي كتاب هبل ميل كدجيا ميل أن ريركي سدجنين عد جراني سدجنين أيابو أسافر يا أروح لي سنة يا لعجو وحكوها سيستم هايستا مركز سويل كاسة أنا جا عجيب آدي إيجليي مركز هو تجربة أباهن قف كي دون يا علم الرانديس له إنه نفخرني ما سمعيو مركز الله جب حيو علمي كهجة أو أختر شيء بسكو حيرة هذا أنا ليرة هذا علمي كوان مركز وين قف كن نلاش على سمعيا أنت بوجا أخريجي رجع ماله كل دون كإيمانيجي علمي جبرانيجي وحيله عجيب كأه بوجري نافتي منا يا واحد كم دا إن شيخ علي شوهر نيك الله يراه هذا رج بدن الصومالي دا ماشي الصومالي دو محي هذي انتفاع سطحي إنه شيخ وها حلاقي يا بشرف عبد النور مشيخ محمد معالي الحسن إنه يجي مني ديجانك للدول ويجي مني ديجان كاتش تيجي وتشوفي إن هرجن لقيت تيجي أوجد يهود كل جاي من أي نكاس محيدي وحبري شيخ عالم كاهي وحيا الله هاسي وحيكم مزجنا يان إن أقانت أما شيخ أقانت له أما عدة لقى دكان إياه يجون اسمه ميل فردي يجون كسو ميري سنة ينو من ميل كي من أي بو جمر كان آخري صدق قصة عجيبة عيان دوني ويا دم بو جيت قطلو آخري حسي بو جد معنا يا مركز صدق تصاله أيها أنيق آد يسوع شيتي مدوا كات تجربة دا صعد كا شيخ عبد الله بارك الله نك الله يرا نحرسنا الله سيه أيها صعد طول صعنا يو ديجان صومالي صعنا متكل تجيو أيها مركز دمبة إلى هاي وحوسة محيا إنه مكتها كا نيجاسي هو صعوني وحلاقي يا با إنه سفر دولا يبلا يسوع دريين marka waxan ka helay markuu tagayo makka uu xaramka saw istaago dawaafka markuu ku socdo uu dhacaya gaaj uu dhacaya koom uu dhacaya surmiyo saxareedki daalki hayay uu dhacayaayo xagaas laga qaadaya dawaafka dhexdiisa marka halka waxa kaaga soo baxaysa inaan cilmigi si sahla sheekha aynu maanta caawa ka sheekeynayna aanu si dayal ku heeni waxa la yaab loo isoo jiitay sheekh umar dirir isna naxariistana allah siye ayaba nairobi bu tagaya marku ka yimaado gumburaha meel leeyda oo hawdka hargeysa ayaba wuxuu ka aasaasay markas cilmi ah sin nidaami ah ayu markaa waasaasaya oo xaalaqaadkiisa sidoo wax ku soo bartay ka duwan waa buugay ku jirta midda saddexaad waa sheekh maxamed macali xasan waxay hargeysu imanaya jigjig u tagaya laba qiso ajeeb ah ku jirta sheekh maxamed cali xasan sooyaalkiisa qisada koowaad waxa weeye socdaalka uu barayo iyo socdaalka uu baxaya markuu imaado jigjiga sidaas uu ilaa adis iyo etiopiyada kale gunteedu galaya suudaan buu tagaya lug buu kaga baxaya hadana masar buu sidaa ku galaya isagoo jaamacad iyo aqoon kororsi u socda markii uu baxayay uu ka baxay jigjiga ayaa sheekhiisi oo sheekh Cali Jawhar koornaya war inaan kayga dhawkaasna wax u dhig labada sano wax u dhig markaa ma tagaysid tarbiyada sheekha darkaysa uu fadhiyaa waa inaan kiiso sheekh Cabdullaahi uu wax u baraya tarbiyadi ajeebka hayday laba sano inuu qof nagaado oo uu qof kale sidoo alfiyaha u baro u nagaada
taasna waa mid la yaab leh markuu sheekh noqdo caalim ka noqdo ummada aan ilaahde muqdisho iyo koonfur oo dhan wakiil muftiga iyo sheekhi u noqonayay sheekh maxamed siya waa la xiraya marka la soo saaro siyaad bara oranaya aniga halay keeno wuxuu buuga wax ku taalay 6 saacadood ayay isagii siyaad bara isagaaba tamar badan haya odagaasi is hor fadhiyaan waxa uu leeyahay war anaguna 12 hanuunood baan u sameysanay adna hal hanuunin baad sameysatay 12 kayagii taadiba ka suuq badatay marka tan naga xid oo masaajidkii maqaamka sheekh abd qadir ee uu tafsiirka ka dhigay sheekh maxamed tan naga xid oo kuwa yagan kale ee suuq ugu helaano kuwa yagi aanu intaas oo fanaaninta ugu yeerin ee maxay kale ugu yeerin cidma imanayso laakiin ardaydi qaar aan diin ba haysan qaar aan astaghfirullah ya an ilaahda aan mutadayyinin ba ahayn ayaa maanta ku imanay ardaydi iskuulada jaamacadaha rag aan diin ba lagu aqoon ayaa masaajidkaagi buuxa marka isna ku adkaysanaya inaanu ku tagin magaas uu oranaya isagoo caloosay mar iga saar dib ba jeelkii lagu celinaya muddo kadib marka xagaa wax sheekh maxamedna waxaad ka arkaysaa go'aan adeegiisii iyo mowqifkiisii diineed xagga ragga qaar laga yaba inay cararaan isagu markuu 12 sano xidhnaanayay haddana waa la soo daynayay haddana wuu xidhnaanayay markaa saddexdaa sheeko ama qiso oo wax badan inoo taraysa ayaa buugga ku jirta dee culimada kale markaad sii eegto tajribadoodii nololeed sheekh shariif cabdinuur oo kale sheekh maxamuud abu suufi oo kale culimada la midka sheekh cali warsameeye tajribooyinkiisii xarakiga ahaa sheekh ismaaciil iyo xarakadiisii tabliiqa oo isagoo keliya yimi aynu marag u wada hayn inteenaasi marka uu dhigayo ijtimaaca inta kun ee qof ee markiiskaa xaadirta waxaan xasuustaa sheekh cali warsameeye qudhiisa maruu ka sheekeynayay wuxuu burca laygu odhanayaa kiligaabaad fikir ka seetaay maxaadna yeelaysaa odayaashii oo maxay heeday dhalinyaradiis meel ay ka galaan la ayaa war anagu wan sii dabar go'aynaayee bal inamadaada naga cisho youtubekay ku jirtaa marka halkaa waxaad ka arkaysaa fikirka lillaahigay sidu u guulaysto culimada ilaahay ha u naxariisto dembigooga ha dhaafo intaa buuggan ka leeyay buuggana ha la iibsado halana akhristo walaalkaygii magaca diiwaan ku hadlayay intan kelmadda kaga baxaya culimada caawa waa la dhan yahay marka intan kaga baxaya kelmaddu waxa weeye baraarug iftiimeed oo shamaceed baan samaynaynaa bay idhaahdeen waa kow culimadu inta badan waxma qorto waxa laga yaaba caawa barta intaa fadhidaa in maskaxdeeda haddana waryaa wax qoray laba buugo cabdiqani badarleeyi maskaxdeeda soo qabanayso af soomaaligan ka hadlaya marka baraaruga nimankaasi sameeyeen ee qoraalka ah ha laga qayb qaato hadhow yaynan cana yaynan iscalaacalino wallaahi shuuciyad baa la qorayaayo calmaaniyad baa la qorayaayo alladiid baa dadkii loo qorayaa yaynaan odhanin haddaynu ummaddan inagu wax u qori weyno yaynaan iscanaananin hadhow yaynan yoyotamin hadhow yaynan odhan kaasi mulxid buu ahaa kaasi calmaani buu ahaa kaasi shuuciyad buu qoraa war waa la qori haddaynu inagu saaxadda bannayno waa la qori oo waa la qori oo waa la qori dadkana cid baa liidkarayn marka aynu raggaa la habayno la diyaarino qoraaladana aynu la aqoonayno oo qoraalo la saxar tiray oo hufan aynu maxay ahayday oo buwaaga oo afkeena aynu la qorno khadar ilaahay ha barakeeyo culimada caawa fardha allah ha barakeeyo si gaara sheekh maxamed cali jaamaco aniga sheekhayga ah ayaan u salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa Dr. Muzaahir Maxamed ku soo dhawaada Shifa Pharmacy halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran kliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall wadada caanka ah oo Lake Street adeegyadan waxa kamid ah delivery aan sameynaa oo xaafada guriga lagu geynaa daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacy-ga imaadaan waxaan sameynaa travel medications dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah vaccination dhakhtarkaagan la shaqeynayna insha allah wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa convenience ka helaysaa halka Shifa Pharmacy waxaa kamid ah clinic oo nagu dhagan oo Soomaali ay joogan oo luqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid oo nextna pharmacy ku dhagan oo aad imaanaysid adoona ma aragtay dhakhtarka wali ka dhamaanimo daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo
مرمر وحاد عضو عضو كلينيكي جوكتيد داوين كاين تالوو دياري عضونا كرنا ماانين دخترك داوين كاين هورو استقالتي هذا العالة كتكتين دليفري قصان لين كسودو هذا شفو فامسي.